madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaaji wabdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada kambaale ee caasimadda dalka uganda. madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey wabdi ka mid ah dowladda uganda kuwaas oo ku soo dhoweeyey garoonka magaalada entebbe, waxaana intaas kadib madaxweynaha loo galbiyey halkuu ka degayo magaalada kambaala. madaxweyne farmaaji ayaa intuu ku sugan yahay dalka uganda waxa uu kaga qayb galayaa xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha dalkaas yoweri kaguta museveni, waxaana intaas kadib kulandacoodyo uu la yeelan doonaa hoggaanka dalkaasi madaxda kale dhiggiisa ee ka qaybgalaysa munaasabaddan, isagoo kala hadli doona danaha wadajirka ee kala dhexeeya soomaaliya. madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa ganacsatada iyo soomaalida wax ku barata dalka uganda, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdirashiid xaanshe oo tilmaamay in madaxweynaha intuu ku sugan yahay magaalada kambaala kulamo kula duwan uu la yeelanayo bulshada soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray caasimadda kambaala ee dalka uganda. madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka uganda oo lagu wado berito oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha May in lagu dhaariyo islamarkaana lagu caleema saaro bartanka magaalada kambaala, gaar ahaan garoonka kololo. madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan uganda waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah, waxaa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhegaysto jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. dowladda federaalka ee soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeenna halkan wax ka barata, ganacsatadeenna. madaxweynaha waxaa ku weheliyay safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka, marwo Seynab Cabdi Macalin, iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan. wafdiga madaxweynaha waxaa ka qayb ah wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta ambaasador Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka, iyo sidoo kale la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier